magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay kuna soo gabagabowday qaybtii labaad ee shirka wadatashiga beelaha jareerweyne, kaasi oo ah shir taxana oo yeelanayaan beelaha jareerweyne kagana arinsanayaan aayahooda siyaasadeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay nidaamka ku salaysan 4 dhibeeshan ee Soomaaliya la rabo in wax looga qaybsado, iyo weliba dhismaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in saamiga ay ku yeesheen uu noqday 6 xubin, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeesteen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed, iyo weliba bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsata beelaha jareerweyne ayaa kulankii ay ku qabteen baladweyne waxyaabihii ay ka yireen waxaa ka mid ahaa: ayaa maanta waxaan fadhinaa inay maanta la kulmayaan bulsho weyntii dhaweyntii ay mas-uuliyiinka ay u ahaayeen oo ayaga u yimideen maanta la wada fadhiyo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. waxaan rabnaa madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudaha dabbanayaal ayaan nahay oo 9 gobol deggan in dhibkeenna wax laga qabto ayaan rabnaa. General, welcome. 4.5 beer. Dad baa waxay ku dhawaaqeenay ma ciddii soo sheeka qaaday oo markii hore barnaamijkaas soo sheeka qaaday iyo ciddii ku raacdayba 4.5 way qaldameeni baan leenahay. waxaynan dunno ma rabno taana ninkii u soo jeedo geeryalka u gannaanay xogta aan ka raadinayna maxaa lahay xaqaani baa la ogolayn, sidaan u lahayn baa loo bixinayn, sidaan u ogolayn baa nalogu sheegayn. meelaha sida xaq aan leenahay inta xoggeeda dhan yahay ayaa la xaqiraya xor oo xornima macnaha u doonayaanahay. baarlamaanka federaalka iyo fanhaatan asaasadiba waxaan doonaa laba qayb aan u fadhiisan laba qaybood jareer iyo jareec. annaga haddaan jareer iyo jileec wax ku wadaag weyn wax noo yaala maleh. addoomaysiga deer aan noqno haddii idaab gees laga joogaa waa la weyn. jareer iyo jileec waxaan ku wadaagna haqa saas waay. annaga inta badan beesha jareer weyne waa hadal gaaban oo nalagu rido, laakiin annaga quumiyadannahay barnaamijkaanna ma dhowa xilliga uu soo bilowday. waxaan filayaa dadku inteeda badan way ka warqabaan. magaca jareer weyne beel maaha, beel maaha, waa baxweynta jareer weyne. waxaan leeyahay dareer meel kastoo jooga kor allah u qaado. jareer weyne horta mar ha laga daayo beel ha laga daayo, sidaba hore loo yidhi waa qoomiyad. ruux jareer u dhasho beelaha jareer weyne dhaha ma arki karno. federaalku waxaan u sheegaynaa inaanan rabin annaga wax la yidhahdo 4.5. waxay naga soo gaartay tabuuji, waxaan loo yidhi mataqaanaa xaq maaha waa xil. ninkii ku riyoonaaya inay labadaas gobol jareerka ku nool 6 xubnood qaadanayaan ama 10 xubnood ay qaadanayaan, ninkii ku riyoonaaya sabar allah ha siiyo. inukoo xor eh, waxaan dhimanaynaa inukoo xor eh. horta nimanka lugooyada 6 dinkii jareer lagu bilaabi, waxaa la yidhi jareer isbitoor ma dhaafi karo, dibadda ma loo qaari karo. marka waxaa tilaalan lunkii 6 dinkii la suriyaa tilaala, laakiin waa iska siibnay lunkaas. waa baabaka olbushaata xildhibaanad Maryan Aways oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka yidhi wixii kaga aadanaa shirka. wixii bulshada aan ka soo jeednaa maan matalayno dhibaaya wayna dhibaayaan. dowladda iyo beesha caalamkan waxaan rabnaa inay dhag u yeelato, dhagaysato, tixgelisan. nasiib darro markii arrinkaasi soomaalidii deganeed labada gobol beelihii deganaayeen aqbaleen, waxaa dhacday in sida hadda la sheegayo la yiraahdo hebelna intaasoo leh, hebelna intaasoo leh, hebelna waa ila degtaa. runtii beesha aaday arrinkaasi ay gadooday meel kasta ay joogto. annaga marka waxaan go-aansanay gadoodkaasi beesha ay qabto inaan annagana la qaybsano mas-uuliyiinta maadaama aan nahay. wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Aymoy ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiraad ku hayso beesha jareerweyne. annaga marna mana ka shaqaynayna wax la yidhaahdo dul, dadna dulmin mayno, dowladna dulmin mayno, laakiin waxaan u taaganahay usoo tafaxeedana waxay tahay xaquuqdannaga inaanu helno.
دانتا جود مانتا ولي هي جرير وانو هلا حقوق دي سكرية حتى مرنا ملهين انك وحنا لوبدي حقوق دلو انا نسي ملي وحنا والله يسوى حيتا هي وروح هذا اللي هي ما وروح هذا اللي هي وحاجة لكل اللي عبد الشكور عبد الله احمد عبد الشكور شاشا صومالي نيوز تي في بلد وين